Xutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Gorgor kuwa qaybta 21aad ciidanka booliska federaalka iyo ciidamada NISA oo saakay ka ruqansaday magaalada Dhuusamareeb una jeheystay dhanka koonfureed ee caasimadda ayaa farasaaray milishiyaad ka tirsan argagixisada oo xilligaasi ku howlanaa inay miinooyin geliyaan wadada laamiga ah ee isku xirta Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana ciidamadu halka ay ku dileen 19 xubnood oo argagixisada ka tirsan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa soo bandhigay meydadka milishiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa tuulo Xaayow iyo Ceel Dheere oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Dagaalkan oo qiyaastii socday muddo 2 saacadood ah ayaa lagu baacsaday kooxdii ku howlaneyd dhagaraynta dadka shacabka ah ee adeegsada wadada laamiga ah, iyagoo la kulmay khasaarihii ugu xooganaa ee 7 lagu gaarsiiyo deegaanada ku xeeran magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda maamulka Dhuusamareeb oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka uu dagaalkan ka dhacay ayaa tilmaamay in ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooduba ay ku howlan yihiin soo afjaridda firxadka maleeshiyaadkan ayna soo hooyeen guulo la taaban karo. Meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqaabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegaya. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan u soo booqday jiidda hore dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulillah rabbi ilaahay baa mahadnaas leh. Annaguna waan waday doonaa khawaarijtaas layntooda. Dibigan wuxuu yiri qofkii dilay iyo qofkii dilaanba waa ahlo janno. Waxaan ku dhiirigelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacab meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saaka soo gaaray. Waa la jabiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan meesha yaal yaalaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey, hal nin baa ka shaqeeyay ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay markii hore ahaayeen iyagu ay dileen. Intaas anaga soo gaartay, Ilaahay baa ku mahadleh. Intii dhaawacantana waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye rasuulka sheegay oo ku sheegay duuba 2 qatalo u qatalo. Ilaahay baa ku mahadleh. Saaka waa la jabiyey khawaarijtii, raadkoodii, firxadkooda waxaa la gaarsiisan dhaqaal la gaarsiiyey. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Quru oo la hadlay ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa u sheegay ummadda Soomaaliyeed in la joogo xilligii ay u midoobi lahayd dhammaystirka haraadiga argagixisada. Waxaa adinkana ku ammaanantihiin inuu Ilaahay guushaas gacmihiina uu ku sababay. Waxaan rabaa inaan kugu hambalyeeyo guushaas. Waxaa laydinka rabaa dagaalkii ma dhammaan, khawaarijtiina waa jabtay. Al-Shabaab maalinkii ugu liiteen maanta joogaan, maalinkii ugu liiteen adduunka maalinka soo maray ayay maanta joogaan. Lacag aruursi isugu soo xareen, wax kaloo gelaan lama arko, iyo inay qof masaakiin intay soo meena kusoo xiran ay dad ku qarxiyaan. Waa idin hambalyeynaa guuleysta cadowgana jebiya. Adinkana intii naga dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Intii naga shahiidana jannada Alla ha gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin garabkiinaananahay. Annagu idinka hari mayno meel alla meeshaad joogtaan. Micigiinaanahay haddaanahay shacabka caasimada degan. Halkan waxaa taagtaagan waa ujeeda xildhibaanadii waaye. Waxaa soo socda culummadii, odayaashii, dhallinyaradii, ganacsatadii, baarlamaankii, dadkii geesiyaalka ahay oo reer Galmudugna garabkiina yihiin. Micigiinaanahay dowladda Soomaaliyeed oo dhan dhagkiinay tahay. Wixii maaragta dhaawac gaarana haddaan diyaaradda saaraynaa, hal qof oo xumaanaya ama maaragtay wax ka hallaabayaan ma jirto. Haddii alla aad baan kugu mahadcelinaa. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa deeqta kulan iyo garab istaag ah la gaaray maanta ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada deegaanada koonfureed ee caasimadda, kuwaasi oo guulo ka soo hoyay dagaal ay la galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab maalinnimadii shalay ahayd. Deeqdan oo ka koobnayd 6 neef oo geel ah iyo agab kale ayay maamulku ku wareejiyeen saraakiisha aagga hore ee dagaalka, kuwaasi oo tilmaamay in garabsiinta shacabka iyo maamulku ay u tahay mid ku sii dhiirin doonta dhaqaaqa amni ay ka samaynayaan jiidaha hore iyo guulaha wax ku oolka ah ay ka soo hooyeen furimaha hore ee dagaalka. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Quru oo ka waramay wareejinta taakuladan ayaa tilmaamay in tilaabadan bilow u tahay kaalmo si joogto ah ciidamadu ay kaga heli doonaan shacabka si loo sii dhaqaajiyo howlgallada lagu xoreynayo deegaanada kooban ee argagixisadu ay gabaadka ka dhigatay gobolka Galgaduud. Waa geel deeq ah, dhiirigelin ah oo nagu talagalnay ciidanka geesiyaalka oo qalabka sida oo Soomaaliyeed oo magaaladan caasimada wardiyeeya oo hor iyo habeen aan seexan oo cadowga hortaagan oo dagaaladan guulihii shalay ay soo hooyeen inay maanta maaragtay dhiirigelin u qaataan oo maanta geelan loo qalo. Waxaan rabaa inaad geelan u qabataan ciidanka dad saraakiisha tihiin. Ma ahan runtii wax idinla eg,
iyo maaragtay waxa aad mudan tihiin meelna kama soo qaado laakiin waxaan ognahay inaad u dhaarateen inaad calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba aad waardiyeysaan ilaahay agtiisa amalmarin aad ka heshaan maahanna waxa maaragtay taas amalmarinteeda cid aad ka helaysaan malahan laakiin tan waxay ka turjumaysaa dadku qalbiga ay idin hayaan iyo maaragtay mudnaanshaha aad mudan tihiin iyo wixii ay heli karaan inaysan wax idin kala haraynin gaashaan la cusmaan cali xaashi dhabeeyo oo taliyaha ururka 17aad guutada 15aad ee qaybta 12aad iyo taliyaha ciidanka nabadsugidda caasimadda maxamed shidane afrax oo taakuladan u gudoomiyey ciidamada qalabka sida ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee shacabka iyo maamulka caasimadda u garab joogaan ciidamada ku jira furmaha hore sida sharafta leh oo jiidda horena shalaa noogu timaadeen maantayna aad noo dhiirigelinaysaan inaad noogu keentaan xoolaha kii u qaalsanaa oo geel ah geelu intaan maahan waa ka tiri badan yahay jiido badan oo ceel dheer uu ka mid yahay oo dhusmarabay ka mid tahay oo meelaha ciidanku joogaan dhan baa geela la geeyey waxaana hawshaas ka shaqeeyey guddoomiyaha caasimadda dhusmareeb iyo maamulkiisa sharafta leh iyo shacabkiisa hadday culimo awdan yihiin iyo hadday ganacsata yihiin iyo hadday yihiin dhallinyarada ururka dhallinyarada baa hawshaas ka shaqeeyey guddoomiye waa kaaga mahadcelinna guddoomiye kaga mahadcelinaynaa adiga iyo xubnahaaga iyo maamulkaaga iyo shacabkaaga looma kala harin culimo awdiinka dhallinyarada ganacsatada sidii horena waddankan aad ugu taagnayeen difaaciisa iyo shaqadiisa haddana aada ugu hormuud ka taba kaga mahadcelinaynaa annagoo haddaana ciidamada qalabka sida waa kaala warina deeqdii aad noo keenteen aad iyo aad noo mahadsan tahay ciidamada xoogga dalka oo howlgallo joogta ah ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa guulo waaweyn ka soo hooyay aagga dagaalka iyagoo argagixisada ka saaray deegaano dhowr ah oo horey ugu dhibaateynayeen dadka shacabka ah kuwaasi oo haatan nabad kula noolaanaya ciidanka qaranka waxaana taasi wehelisay in ciidamada qalabka sida jab xooggan shalay ay gaarsiiyeen koox ka tirsan argagixisada oo doonaysay in shacabka musaafirka ah ay ku dhibaateeyaan inta u dhexaysa ceel dheere iyo dhuusamareeb cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee gorgor kuwa qaybta 12aad ciidanka booliiska federaalka iyo ciidamada nisa oo saakay ka ruuqaansaday magaalada dhuusamareeb una jihaystay dhanka koonfureed ee caasimadda ayaa farasaaray maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo xilligaasi ku howlanaa inay miinooyin geliyaan wadada laamiga ah ee isku xirta dhuusamareeb iyo gurceel waxaana ciidamadu halka ay ku dileen 19 xubnood oo argagixisada ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 12aad ayaa soo bandhigay meydadka maleeshiyaad ka tirsan argagixisada al-shabaab kuwaasi oo lagu dilay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa tuulo xaayow iyo ceel dheere oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug dagaalkan oo qiyaastii socday muddo 2 saacadood ah ayaa lagu baacsaday kooxdii ku howlaneed dhagaraynta dadka shacabka ah ee adeegsada wadada laamiga ah iyagoo la kulmay khasaarihii ugu xooganaa ee 7 lagu gaarsiiyo deegaanada ku xeeran magaalada dhuusamareeb saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda maamulka dhuusamareeb oo warbaahinta qaranka kula hadlay halka uu dagaalkan ka dhacay ayaa tilmaamay in ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooduba ay ku howlan yihiin soo afjaridda firxadka maleeshiyaadkan ayna soo hooyeen guulo la taaban karo meeshaas waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqaabayaashii al-shabaab ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahaya haddeerna waa ku sii raajoognaa meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore dagaalka guddoomiyaha caasimadda dhuusamareeb xildhibaanada maamulka galmudug saraakiisha noocyaheeda kala duwan alxamdulilah rabbi ilaahay baa mahaddaas leh annaguna waan waday doonaa khawaarijtaas layntooda nebiguna wuxuu yidhi qofkii dilay iyo qofkii dilaanba waa ehlu janno waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo waa wax wuxuusha waa wax dalkii diinta midna un roonayn dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacab meesha ku laayaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed baana saaka soo gaaray waa la jabiyey khawaarijtii 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen waad arataana meesha yaal yaalaan ciidankan ilaah baa guuleeyey hal nin baa ka shashiiday ciidanka iyo hal qof oo shacabahay markii horeba ahaayeen iyagoo ay dileen intaasa anaga soo gaartay ilaahay baa ku mahad leh intii dhaawacantana waxaan rajaynayaa ilaahay inuu u boogadhayo inta dhimatana shahiid waayo suulkaa sheegay oo ku sheegay duuba 20 qatalo uu qatalo ilaahay baa ku mahadle saaka waa la jabiyey khawaarijtii raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaa la gaarsiiyey guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan geedo qurow oo la hadlay ciidamada howlgalkan fuliyey ayaa u sheegay ummadda soomaaliyeed in la joogo xilligii ay u midoobi lahayd dhammaystirka haraadiga argagixisada waxaa adinkana ku ammaanantihiin inuu ilaahay guushaas gacmihiina uu ku sababay waxaan rabaa inaan kugu hambalyeeyo guushaas waxaa laydinka rabaa dagaalkii ma dhammaan
خوارجتينا واجبتي الشباب مالك يقول لي تاني ما أنت شوغان مالك يقول لي تاني دوك مالك صامري أي ما أنت شوغان لعك أروسي سو صهري واحد كله قلان لماركو يعني قف مساكين أنت سو منكوا صهران أيضا كوكر حيان وايدينها بلينا جوليستا هذا وجانا شبيه هذين كان أنتي نقدر دعو عن تنا إلهي عافيو أنتي نقدر شهيدنا كنا دع الله جارسيو أدي أدم هالسنتي جرب كينا أنا أنا وإن كهار ما ينمر الله ماشى شوكتان معيجينا أنا هدانا شعبك عاصمة الدجن هل كان واحد تكتاجن ووأوتشو ده حلبان مدي وعي وحساس على علوم مدي وضياعشي دلني يردي جنا عصتدي بارلمانكي ده كي جيسي هل كاي ورجل مدقنا garab kiinayeen micigeena nahay dawladda Soomaaliya oo dhakiinay tahay wixii maareeyta dhaawac gaarana haddan diyaarada saareyna hal qof oo xumaanaya ama maareeytay wax ka halaabayaan ma jirto hadii aad baan ku mahadcelinay.